مشتر احمد حسين حسين عبد حالنا ايا دغمده عيل برده وحا وكلن كل يشه ودياشه دقنكه اي دغمده اسي وركن وحا فافينتي سي نو سو ديروري ايغا عبد الرحيم حسين عين لاوي مشتر احمد حوينها الصومالي حسين عبد حالنا او مانت سو غاري دغمده عيل برده ايا كلن لا قاتاي ودياشه دقنكه نبدوناده اي اوغاس كبيشا مشتر ايا ودياشه دقنكه كخغوريستي حالده دغمده qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in musharax ay ku garab taagan yihiin xilka uu doonayo furan ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow walaalnimo ku soo dhawow galkaceel iyo laab xaran ku soo dhawow aniga odayaasha ana ku hadlay codka odayaasha iyo codka bulshada aad baan ku soo dhaweynayaa run ahaantii wasiir waxa laala waxaad jeceshay baan kula jecelahay inta u horeysa madaxweyne xildhibaan intuba waa kula jecelahay ilaahay fadligiisa aana ku baryaynaa in ilaahay ku siiyo sababtay tahay sidaad u dhalatay eed u shaqa tagtay weligaa tolkaa waxba ka maada weydiisan maantaad u imaatay gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa aad bay bulshadu kuu jeceshahay maanta indhahaagana waad ku arkaysay marka waxaan rabnaa ilaahay inuu kuu gureeyo kuu guleeyo madaxweynenimada ilaahay inuu kuu guleeyo xildhibaannimada kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel kugu soo dhaweynaa gamco furan degmadii ceel berde kusoo dhawow wax allaale wixaad naga doonto ood naga rabto waa naga helaysaa waana ku siinay mar hore mardambaba adoo mahadsan kiisa ilaahayna ku guuleeyo ilaahayna ku guuleeyo innagu waxaan leenahay kaalmee meel bay jirtaaye meeshaasu oo xoga soo miqmiqan lahaana garabna waan ku sheegaynaa asagayna u taalla musharax xuseen cabdi xalana ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada haddaynan midoobin waxna ma kororsanaysaan ragna wax lama qaybsanaysaan in doona waxbaa inagu dhex jirjirin waa isognahay fulaxanti ma mogaaleetwadanashabaadahay ha inaga baxushuush ugaaska wuu joogaa waa ninkaa dhallinyarada aqoonta leh garab istaaga yaan la khilaafin qabta hadduu u arkaysaan inuu meel yar waxsi ka yihiin la toosiya laakiin qaa'idadii iyo calankiiyuu si inaga lumin ha la xooji musharax wuxuu kaloo sheegay inuu qeyb weyn ka qaatay sidii degmada ceel berde ay u yeelan lahayd dugsi sare meeshan waxbarashada muddo badan baan la soo shaqaynayay oo dugsiga aan sare ay nimankan dhisayaan waxaa sabab ah niman saaxiibo oo hay-adda dugsiga dhisaysa ninka madaxda ka ah anaa shaqada qoray aadan cabdi aadan markaan save the children reachinka joogaan shaqada qoray hay-adda isaga madax ka ah markuu hay-addan loo soo qoray anoo wasiiru yimid oo gurigaga dejiy abaaladii badnayd maxaa kaaga abaal gudaa bu yidhi ceel berde dugsi sare u raadi waa ku yidhi laba sano ku daba jiray oo ku raadinay sasa horta dugsigan sare ku yimi ama aan maqnaadaa miyaan maqnaanin anu ceel berde waa u maqnahay xuseen waxa uu kaloo sheegay inuu ka shaqaynayo sidii garoonka diyaaradaha degmada ceel berde dib u dhis ballaaran loogu samayn lahaa waxaa ajende iigu jiray in airboard loo sameeyo magaalada yaan airboard kaa samayno mar dadka gudbaya airborka markaan samayno diyaaradan anagu leenahay oo waxaan ka fikirayay inta halkan ka baxdo baydhabo tagto oo kismaayo tagto oo maybe gaarisa inay marka dambe tegi karto isku xidhi karta dad fara badan haddaa cid kale la iska dhaaf ogaadeenka keliya isku socodkiisa yaa diyaaradaaba buuxinaysaba soomaalida kalena waa ka faa'idaysanaya inta beledweyneiyo luuq u dhacaysa inta innaga inala deriska ama raxweyn ha noqoto ama jajeela ha noqoto ama ha noqoto dirtaa dhinacan inaga jirta waxaasoo dhan baa u noqon karaa marka waxaa la rabaa inuu fikirkeenu noqdo war meeshan aan joogna seen oga sii horumarinaa ugu dambeyn musharax xuseen cabdi xalana ayaa ku baaqay in shacabka looga tago dhaxal wanaagsan generationka jiilka dhalanaya waxaan oga tegi lahayn iyo magacii ay ku sii socon lahaayeen baa la rabaa anigu waxyaabahan inta badan aruurinayay waxaa ka mid ah gabayadani waxaa nigu kalifayay dadkan inuusan ka lumin dhaqankii iyo inay og yihiin wixii lasoo maray oo laga soo maray dhulkan taariikhdiisa
أنا عبد حرنين وهالكن يمانه وحال سببه دلك دوفان دقني مركي جيلي لجب الجبيه أو جيلي مكتلوب حي بقول كهلادي عش صدني تدوه هلاد عبد حرنين كنجش نبكى وقاعدين يا أحمر الله سعودي أحمر ميري شو تبارك يرسل سوسو جورو هالكن كسر دقي بحب البان على مركي الكاسة وحكامي تي هذا اللي جب حيو الدولة ده إن شاء الله لكن هذانا دكان ماينه فرنت وكوتش راي من ما ذا سعي ذا نفط يا ذا لغوات كين كرا أما عقله هالقولة هي شيء الدل قدر يسكت أما الاستفاع كرا هذا اللي مصور عبد الرحمن عيلة وسومالي كابل دك مدعي البردة قبل كبكول